الله الرحمن الرحيم ويقعد بان ملاينا يا حلقي ويقو إشاري أبوان كأبوان ندو عشرو فرين تاديها لي فاكسكا هايدي وحدي قفلي سنوان صوفتا هاي بل سفول نوغي البانر كالي سوفير صداي بل سفول نوغل بانر كالي سفير صداي تلكو يصحفو جنين انكي فلن قبيون ايا في عل تلكي قاضي وما في يا أحمد وفرين تادي وقبيق فالكانو مركان فوري فالار بيقون ذن وانفكير اياي قلو اتشينا كل كان فيري عن عر الله فاراي مركان قلو اتشينا مركان فيري عن عر الله فاراي وحن فيرين ايانا وفعن الربي الدودي إيقا قاضو حال في عنبان كوفي تنياي أفرتا فذا انت انكدي فرانا مويلي وفر كلان وصوف صحي وفلاراي فرين تان ديرايان وقيل فرويني الدنيا ذن فتحكين طيب فرر كادلسي إفورا فورها أهي فولتين حرنين إفلات كتو چلي سيدي غالين فرديدا فولكان قرح باتيريو هولا فضوضين ور فولكان قرح باتيريو هولا فضوضين فكاك نبد وي وي دي يوغو فريسي يهي تين انا وحافا نشكدي غي توغ فورا ديري انا وحانو فيد نحيب وكا فشلين تي أنا وحان فيد نهيب وكافشل انتي أبوان فرين ندري في عم باتري إيا غافر فر ما انصدو ويفصحياني أحمد وحاط في رسالة أولى في الغادي أحمد وحاط في رسالة في عيني في بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعشر بدو الأحمد يا تحدي برمد حسن و بالا ايداد بنا اينا ما بحنا نيسي بلاو غادي بان هلايانو باهي وين قبي بلا يوارغ اي باعساتا وي بربوريساي انتا آنان بارود اي هذا الكاكوب بوحن عم بلانشو عرار تايدو وا باهي تيرادي بريا بادن بوكتاد راكتا اي عدر كباوي بني آدميغان نعقوف كي باود كاللاسور بدار سبقين اي كوكوب بدلي برا تشالي بروفول بلدان حمانا وي كوكوب بلايساي baqdin iyo xanuun waa mid ay qof uga buuraan barta aan u jeediyo xogtan ku baldhabaya buurta agteeda jigjiga ama sabaasheeda barada qaxootigu ku baayeen cidnaba booqan
وحباهي تاليا حنون بيركو أولولاي مسؤول بغض اللغة وهددك إبها وداغين بلد كاتشيك شيكا إيا بلشادن ودا براريس إبر واقع نوغيسا إيا نرال بلداميس بغلال الحكتا أو باعي أو باهم باچيري برافولكو تاليا مياني بوكو نغونين بلشادا دا إيا بنتا إيا هذا اللباوي إيا بوريقوتاها كوچيرا بوتكا نغو حيرا بلدان تودا وان موچين أو وان باندقا إياي ilabogo waxaan soo bidbidin ceeb la baal maray mustafiya raga boqortinimo baladka noo jooga ee dowladnimo buuxda iyo maalka badan haysta ee barakadii laga lunshiya garasho baydbayd maatidan bahdiisa wuxuu ugu bixi waay baahida ku taaliyo wuxuu boogta ugu dhowrtay lacag buuran oo badan wuxuu gaal baqtiyasi bahardaar wuxuu oola kacay 100 milyuumaad ee baasha uga dhaafay ee boqosho u diiday basar xumada uu yeelay waan ku bandhigayaa burofol ku taaliya miyaanay boo ku noqonayn xisbigaana baahida shacabiga baafin jiray waayo ee buunka qaylada wax badan bananka gaarsiiyey wuxuu eega uga bayray ee geesi sula buusay isagoo boqolo dhex maray badanka ciidan wuxuu boqolka maalmood u baxay soona barakeystay baanan waaye ubadkii bannaan bay lahda u yaal iyaguna bildhaantan u qabay ma aha booskii maaday bilaash buu noqdo booqan kari waaye anigoon cidnaba boogta jaan uga bii doonin burofol ku taaliya miyaanay boo ku noqonayn baahda dhaqanka beelaha haddan buu ugu furayaay boqor iyo garaad iyo suldaan midiba baashiisa biixida laftii kaa bugtaa way ku barartahay beeshii garaadada markii loogu yimid booska ee buuragtiisa degeen maati boholyowday inuu booqdo oo keliya baa baanu noqon layd isna burada foolkiyo miyaanay boo ku noqonayn baahda kale suldaamada bulshada biiyay waa yaabe waa wada bilaash xayshayaal balana waa taas waa wada bilaash xaytayaal balana waa taas idinkama baahdiiniya dadkii baaba'yahay maanta inaad boqorra noo sheegataan ama suldaan buuxa sheekadii bilaal iyo barre imaanku bixin waaye waa bartii aqood iyo waxaad waaye barateen baahidu nin kuu daran marbay bari tidhaahday bidix midigta baalmari xaqay bi isay loo yaabi bukaanka agtooda arraga booqan kari waaye burofol ku taaliya miyaanay boo ku noqonayn xasan oo masale buuran oon baanan kari waaye bilo uu shinkood buuxsamay oo baaqday baa jire ma bidhaamin kari xaajada buugga lagu laabay boqol sano nin been lagu barto aan runta u baydhin oo salaad barteed iyo la barin baabka weysadaba barakaysi qoysnima xigtada booqataa lumi ii bidhaami hawshaana waan kuu biciidsaday nin intuu wax badan beer tabcaday badarna soo saaray gaajana basti oo waqtigan baahi dubanayso oo batrool ku jiifiya guryaha weliba baasiinba macdan badan nimay boos u tahay beydka gurigiisa bahdilaad cedilan oo hurdada boganin oo seexa nin bugtada rifaysoon haddana garanin boogtiisa nin bugtadu rifaysoon haddana garanin boogtiisa buuqana dugsada oo aan aqoon meesha laga baabay baafistiisa waan baadhayaa boqol ayaamoode barta uu ku nool yahay haddaad baashay garanayso xasan oo ma ii baaqi kari waan u baahnahay niman baratan loo sheegay iyo dowlad barakaysan oo oromo boqoraad tihiin buugga ugu duugtay oo baabi'eeniya iyagu bala u heensaysan oo lagu bilkaydoon mar nabatooda boganayn oon baahdidooda iyo bugtada booqan waxa yaal ma bidhaamin kari waa bartiyo boogta igu taale bushi cudura oo beerka gala oon la bixin waay buuda boo ku taalloon wax badan baadhis ugu foofay oon daba buseelaha jirtoon baafiyaa abid badankayga hadal badankayga bahal boobayo aani bixinayn boqol sano wax igu baaban oo ii bartaa jire ma bidhaamin kari xaajada badanka naafayse bugta kugu nagaatiya hadday baahi kugu raagto barya aadmiga kugu niciya adi bahdaadii been aad adigu sheegtay oo waayo hore baahday berritaba runtaaday bedeli wayna bicisaay bakhaylkan bartiya loogu iman barada reerkiisa
inuu bixin lahaa buu ka dhigishay bidhaanwacan buun ruuxa kaa booliyadee biliya waa haysta bartuu kaga cisiin buu khalqigu badi la yaabay bu'da lowga kii kaa gubiya boqonta hoosteeda barta xagasha ood beegsataad kaga badbaadaay balaayadu intay baallihi iyo beelo kala joogto basanbaaska ay geysatiyaba iyo hooggeeda adig iyo bahda maalin bay booqasho u imane markaasay buraaliya cismaan beerka kala goyn daqsiguba hadduu badan yahoo 100 milyuun gaadho bidhan waa haddii neef baktiyay bowdka loo dhiga waraabuhu markuu baahdo ee beerku ololay barta neefka mooye ileen bowdku uma muuqdo bulsho aan wixii bixinay iyo boogta garanayn 100 sano hadday joogti iyo bil iyo dheeraad baxnaaniya ma gaadhaan ileen guri barwaaqaade booliy quutayaashii baashee biiyayay laaye unbay buun la daba joogayaan kamana baydhaane bowdyaha lafaha biixida iyo boqonta taageeda beerkiiyo kelyaha baaqiga aan niman bildhaan dhowra oo beec ku daydayeen ayaa daba butaacdeen billaahi baan ku dhaartay inaad baabaha noqoteen bismillaahi dhaha oo qabsada boqorka weedhiisa baqra iyo ancaam iyo anfaal barana kaalmaysta booli quuto kuu baahan baa jeer ku baacsaday beentiiyo runtiiba isbedelay waana baxayaan bilaash xayta boobdoon ah baad boqorra moodeen inuu eebbahay naga bedelo waan u bogayaa baaqiga ilaahiyo raxmaan bixiya weydiista bulsho ganacsigeedii baxoo eebba badinay bulsho ganacsigeedii baxoo eebba badinay bahda iyo xigaalada kuwaan boqolka siinayna boqorkuba miduu bixiya yidhi nimanka baasaystay sakadiina baal maray haddaan baadho xoogahooda inuu roobku baallaha ka maro baladyadeenoo dhan ciladii binaysaan arkaa barashadaydiiya inta baa waalid baahanay ku jiro buurta dhinaceeda inaad barwaaqo leeftaan iyaduu buugga kuma taale basanbaas balaayale waxaa boodhka kicinay idinkoon barhkeen caawinoon boogta lala qaybsan ka badbaadi maysaan abaar bi'isa oo taale u birmada bahdin weeye iyo badhiya jiidhkiina waru birmada bahdeen weeye iyo badhiya jiidhkeena.